بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وداودياشا قيمها يقدر انت مدن وحا يسو ارتقى شيء ان ان ورئيسي ليشو وزيركا قرقاركا يا مارينتا مسيبوينكا دولدة فدرالكا صوماليا مروو خديجة ديريا. خديجة ديريا واتقانان ولباتكي سنو قدن بيجي وحا اي اهيد حلبان مرنا وحا يهيد وزير وحا يوحكسو لستي لمان دولده كالدوانا ee dalka soo maray. Waxaan rajaynayaa in ay taariikh kooban iyo waxyaabo kala duwan naga sii doonto in Soomaaliya sababta siyaasadeedu ay af u laada. Waa ku mahadcelinayaa fursadda qaaliga ee aad na siisay haddaan nahay telefishinka Soomaali Cable. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo 20 sano ma jirin waddanka dowlad ku guuleysatay in ay dastuurkii qabyo tirto, in ay maaragtay doorasho hal qofi hal cod ay gaarsiiso, in muxuu ahaa maxkamadihii dastuuriga ahaa iyo golihii adeeg garsoorka in amniga ay ku guuleysato. Maxaad u malaynaysaa in ay ilaa waqtigaas ilaa hadda hortaagan tahay dowladnimada Soomaaliya arintaas? Bismillaahi raxmaan raxiim. Xasan cadde iyo telefishinka Soomaali Cable, kamermaanada naga duubaya iyo guud ahaan shaqaalaha Soomaali Cable aada u mahadsantihiin. Fursadda maanta aan idin siiyey anigay fursad ii tahay waraysi in la ila yeesho keligiin ma aha. Dabcan waxaan la gudbinayo ama la rabo waa wax un dalka iyo dadka ku saabsan. Intii aan goobjoog ka ahay ama aan ogaayo ama taariikhdaas aan qayb ka ahaan wax ka sameeyeyna waa sheegaya. Waa runtaa dalkani 20 sano ayaa dowladdii carta lagu soo dhisay laga jooga. Dadku wixii shalay ahaa ma xasuustaan. Horaan meelaha qaarkood uga sheegay qarankan dadkiisii ayagoon u diyaarsanayn dowladdii 20 sano ayaa waxaa la iskaga dumiyey caadifad iyo laablakac oo wax badan lagu badqabay 20 sano. Dadka maamulaya bini aadanay ahaayeen wax waa ka qaldami kareen, laakiin from scratch in laga soo reebo oo wax la burburiyo nidaam lagu tashtay ma ahayn. Waxay ahayd rejiimka ha la iska qaado, ha la iska sameeyo. Taa waxaan barbar dhigaa maanta caalamka waxa ka jiro, wadamada ka jiro, kulli kacdoonaa la sameeyey, carabaha ka bilow, rejiima la sameeyey, meel degtay weli mataqaana, meel ganaasho heshay, wadan laablakaca annaga 30 sano aan wax ku duminay ku dumiyey oo deganaansho haysta oo nidaamkii meeshii inuu ka socdo haysta ma jiro. Kulli waa burbureen, welina waa sidii ayaa laysku haystaa. Marka ka fiirsasho la'aan fiiri waxaan hadday xun yihiin waa inaan xumaan dambe soo noqon. Adaa arkay xumaantii, aqoonyahankeedii aa tahay, indheergaradkeedii aa tahay, odaygeedii aa tahay, hooyadeedii aa tahay, jaamicigeedii aa tahay, brofesoorkeedii aa tahay. Adaa arkay wixii inay xun yihiin sooma. Taas xilligaas waa dhacday, laakiin taas xilligaas waa dhacday. Laakiin waxaan ka hadlayaa 20 sano ugu dambeeya oo dowlad ku meel gaara iyo dowlad rasmi intaba aanu wada joognay. Maxaa sabab u ah in la waayo dowlad ku guuleysata? Maadaama marka wixii sidaas laablakacaas lagu dumiyey weli Soomaali laablakacii il taagan tahay, haddadaan aan kula joogo na laablakacii il taagan tahay. Waxaa laga soo galay markii burburay dowladdii Cali Mahdi ayaa la sameeyey, madaxweyne Cali Mahdi in baa la sameeyey oo xukuumad iyo madaxweyne ah la dhisay. Intiina haddana lama ilaashan nidaamka dadka iska leeyihiin oo dhaxalka ummadda ah. Haddaan la ilaashan dimuqraadiyadda aan sheeganayno annaga halba baalba kamaynaan soo rogin. Tii 10 sano kadib ayaa carta 13 shir oo lagu soo wada fashilmay oo lagu kala kacay ayaa haddana carta gun unugan dowladnimo lagu dhiso. Ha lagu dhiso charter la sameeyey. Charterka waxaa dul socday lifaaqyo, waxa aan la soo qaadin xasano oo dalkani ku hagaagi la'yahay oo dadkiisa ishilmaansiinayaan waa lifaaqyo 12 qodob oo ay ka mid tahay maqaamka Muqdisho waa ku qorneyd, haddana ay ka mid tahay dhaqaalihii sidii loo horumarin lahaa lifaaqyadii ku jirta.
lifaaqyadii iyo waxa dawladda laga rabo oo prioritiga ahaa dawladda saddexda sano ah wixii laga rabay lifaaqeeda aan la socday lama soo qaadin baalba laga soo rogin carta markii la tegay ay dhammaatay imbigaati jaartarkii federaal ayaa noqday jaartar ku meel gaar oo ahaa dawladda ku meel gaar ahayd tanna waxay ahayd dawlad federaal ku meel gaar ah TNG TFG iyadana waxaa la socday 8 qodob ilaa 6 qodob oo ahaa waxyaabaha la rabo inay dawladdan hirgeliso dawladdu waxay hirgeliyaan oo hal ah ama laba ama saddex oo soo qaatay ma jirin marka dhibaatadu waxay ka imaanaysaa waan ognahay waxa dhan soo baxay laakiin madaxweyne kasta oo la doorto ra-iisul wasaare kasta oo madaxweynuhu magacaabo marna ma isku mashquulinaynin inay 4 qodob oo tiirarka u ah dalka Soomaaliya inay soo qaataan adiguna xildhibaanadii intaas jooga ayaad ka mid ahayd maxaa diidayay waayo su-aashiin taasaa la isku haystay taasaa marar badan xukuumadaha lagu qabsan jiray taasaa baarlamaanka lagu keenayay taasaa su-aalo la iska weydiin jiray haddana Soomaali waa waxyaabahan maanta hadda haddaan qabto waxaa noqonaysaa nin reer hebele Soomaa ninkeenayaa la rabaa dadka Soomaaliyeedna sidaasay ay u dhiirigelinayeen inaan wax saxmin dhibaatadana kulligeenay nagu wada dhacaysa ma fahamtay wasiirka qol uu yeelanayo wasiir Soomaaliyeed waa Soomaaliya u yahay beel ha lagu yimaado 4-5 ha lagu yimaado qabiilka in la isku garto oo nidaam awood qaybsi qabiil wax lagu qaybsado waa la go'aansaday laakiin ku dhaqan qabyaaladeed nidaamka dawliga ah oo isku dhex jira ma noqon karo marka danta gaarka ayaa ka xoog badnay danta guud dadka Soomaaliyeedana jecel waayo waxaad ogaanaysaa Qadiije Maxamed Diriyool wasaarad dhadhan lama geynin meel dhadhan lama joogtid micnihii waa dad u wada samaysan dhac iyo boob iyo inaan meel un wax ka dafa ah ay u samaysan tahay qofkii maanta joog waxa lagu leeyahay muxuu ka tacbaday maxay ka tacbatay micnaheedu maxay tahay muxuu dal u qabtay maxayse dalka u qabatay su-aal ama okay, waayahay marka haddii adigu aad 20 sano xildhibaan soo ahayd intaas oo guuldaraana aad joogtay in aad weli sii raadisa xildhibaan soo ceeb kuguma ah iguma aha oo waxaan rabaa inaan waxaas sheego aan ogahay inaan sheegaan rabaa yaad u sheegaysaa waxaan u sheegaa dadkaygaan u sheegaa ilaah ka markaati noqon leeyahay mas-uuliyadda u saarana aan u sheegaa itaalkaygu wixii anigu waan ka qabanaya kitaab oo dhaar ah uma marin aniga inaan gudoomiye ku qanciyo ama ra-iisul wasaare ku qanciyo ama madaxweyne ku qanciyo sida danta dalka dadku ku jirto intaan yaa sheegaya haddaan anigu ka baxo intaan lama sheegaayo weli waxba qarinaysaan umalaynaya marka rajaan waxaan ka leeyahay rajada ilaahay lagama qusto rajadan waxaan ka leeyahay inta aniga aan sheegaayo lamaba sheegaayo soomaa fiiri bini aadanka ilaahay aydiis miyaan difareyna soo dad islaan mani dadka xun madax xunaa ilaahay ku sillida haddaan xildhibaan xun imaado shacabka xun dhiirigelinaya waxyaabahaas oo aan ka fiirinaynin dan guud hayhay haddii marka adigu baarlamaano badanna aad u soo joogtay baarlamaankuna uu ahaa waxa wax saxayay adigiina aad aragtay inaad baarlamaanka arrimahaas lagu guuldareystay ya dadka Soomaaliyeed weli ma la arkay adigoo dhahaya dawladda Soomaaliya waxaana ka qaldan waxaana ka qaldan oo meediyaha la soo geliyana weli ma dhacday haddaad dib u raacdo waraysiyaashayda doodahayga aniga marana wax sheegin ma laha haddana waan sheegayaa haddoo kula fadhiina waan sheegayaa mayo hadda laakiin waxaan rabaa weli ma aanan helin points ah war wax sababtaas iyo sababtaas marka laga reebo waxyaabo yar ciddaas ayaa sababta keenaysa dowlad walba oo timaada ama madaxweyne ama ra-iisul wasaare ama cid ayaa eeda iskale weli eedii meel imaada saaray waan saaray horena waan soo saaray waan ka qaybaan ahaa magaciisigii maxalda waxyaabihii la soo maray waxaa eeda iskale koow shacabka Soomaaliyeen laba waxaa iskale hay-adihii soo maray oo isla xisaabtan hadduu jirin adiga haddii xasan oo lagu xisaabin waayo kaamirmaanka miyaan qabanaya war madaxdan la xisaabinayn way maya maaha madaxda keliya baarlamaanka laftirkiisa ayaa wax ku leh oon anigu ka mid ahaa wax ku leh ha marka waa wax collective oo aan rabo si guud inay wax u bedelmaan
ما ها شيء شخصي أما حلبان أما ملحوين واحد بدل ثيري لابا بقول يتضبعتنا إيشان بلاس أقل سراب مجرن أقل كسراء هدى روب اللوضة مدحويني رئيس الوزارة يقول وزير مر بطيرة سدح بقول أفر بقول صومالي هدى يحنت هاي دلك إنه دور يتبن مليون هاي سنة هاي ما يقولته هيا واقرتي ما هاي سنة هين مد مد على سير كين لحلها مركوان الكوتة عجيري دتك كوتة عجيري قلت كان وحن ديدنا هاي إنه يرنت كأبارة وحن أركا مال صحسن يا أرن صحسن ولا جهر إيمانه وحلوجو إيمانه إنه ودن قاس يدلقت مرك إنه يدلقت ده ماشي كبحده ودن تقاس كبحده صومالي إلا إيجارته اللهم بلغتم إلى وكم مرقاتي النقاء نوان شيء جيا ما دام حلبان كي وجو وقت دائرة أتكمتا إيه ده سحبات كل هذا صومال وما اللي هي سافين ماذا إبت بعد السي وحنو بت بعد أيوه وأنا أجوجو وأنا عندي يسوع جارين سافين ماذا واي إلهنا oo umada ka raali amiya ya umada ka raali umada raali iga ma ilaah raali iga ee barkay kitaabki aan xaq ku maray baan xaq ku difaaca baa yahay inta badan markaad baarlamaanka tagto waxaad tiraa cid ila tirtami karta lama arko anigu awoodeyda iyo qabiilkayga waxaan haystaa in dad badan oo 20 ka sano oo ama dhalinyaro ama dad waaweyn oo kursiga adiga aad ku fadhido eeganayaan waa joogan in maxay ku dhacdaa marka inaad sidaa tiraahdo oo aad awooda sheegato malaha reerkayga aadan aqoonin haye fiiri reerkaaga inta ku tartamay kursiga waa la yaqaan haye meeqa ku jirta low reer haaji saddex saddexda halkiiba meeqa haysta haye aniga hadii la soo helo kursiga yahar qadiijo qof raadinaysa siyaasad waa ka fariisana horan u sheegay saxan dahab Soomaali qof ay ku siisay ma jirto aniga waxa la ogaan lahaa waxa aan sheegay inay run tahay markii kuraas aan la tartamin dalkan yeesh reerkaygu way soo hormariyeen muqaddimaan ahay shalay cartama tigin anigu codkaygu waa maqlayaan adduunka meel ka mid ay gaari doona way joogan waa la iqasbay inaan carta tago oo siyaasad u matelo reerkayga igu qasbay waligaa qofdu siyaasad doona timi haddana inaad wali xil dhiman inaan joogana ayaga dhahay habanaynin haddana ayaga ku dhahay ayaga dhahay banayn waxa marka ay rabaan aniga Soomaali na meel uga ma socdo gurigaasan ku noolahay guriga aan deganahay General Maxamed Abshir Muuse iskala kiraan ku leeyahay ku deganahay in maxal dhaha baac weyn iyo lamiyeer mid ka sameysan malihi dhaxalkayga waa guriga hooyaday aabahay cariishkii aniga aan ku dhasho kuna ilmo dhalay oo Johar ku yaalay baan aadiya waayay waayay geedkaas oo istiisa nu socda inta aan ku jirana si xayaan ugu jira kama shaqeeyo hadana ogow dantooda kama shaqeeyo reerkay dan guud waxaan ahayn kama shaqeeyo aad baan kugu mahadcelinayaa kira hadaad soo qaaday maalmo dhaweeyda waxaan ka arkay warbaahinta dad ku haysta oo dhahaya in intaas oo bilood kira nama siinin wiilka Maxamed Abshir Haaman inuu kamid ahaayaan u maleeynaa mana ka maqlin adoo ka jawaabaya أما مال وجد جوابي ما هي هتاس طبعا هذا واحد نسوا قل لي شو دل كان هو يكون ليه يعني كودي سؤالكم كمان ده لبعتن كسر أنا يكون مش شقي سام وأنا كل شقي دت كي يعني وش شقي سجودا وما تسماليه وش شقي دن جار كم سماي سام إن جورجا تساق هذا أقول فرح سنة هاي حمر أنا جو حن إمت مركان سوقان جاري gurigi eddaday faadmo umar xaashi aan ku noolaa markaan anigu soo qan gaaray oo Johar ka imid oo hooyada aabahay ka soo tagay markaas ka bacdi in anigu aan ilmo dhalay ama burbur dhacay oo dalka kala tagay oo aan xamar u soo wareegay shaqooyinkan badan intaan ku jiray iyo ka hor in burburkii markuu dhacay ganacsi aan reerkayga iyo waxayga ku maareeyo iyo carruurtaydi waalidkay iyo walaalahayn ku jiray iyo markii aan 20 ka sano siyaasadda soo galay inta guri aan deganahay inta xaafad aan deganahay waa la wada ogyahay in guri aan leeyahay kumalihi gurigan waxa iska leh General Maxamed Abshir Muuse kiraan ku deganahay kiradana wakiilo sanad baan u bixiyaa bilo uma bixiyo sanad laan u bixiyaa gurigan ma aha kaliya iyo gurigan kale oo igu dhagan oo u dagan yahay gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha shacabka Mahad Cabdalla Cawad ana generalka uga wakiil ah waa dhintay hadda waa iga hooseeya qoraalkii uu sameeyay iyo dokumentiga yaala isaga ay gudoomiye Mahad laba baah uu ka tagay baah Faadumo iyo baah Maryan generalka
midkoodna ma siiyo lacagta kirada ma hadacwad anaa qaada anigaana gaarsiiya jidkii maadaama uu hadda dhintay ma qaybin karo dhaxal anigu ma lihi hadday caqli cid iyo gacal iyo sokeeye ay qabaan dhaxalka markay soo qaybsadaan ciddii dhaxalkeeda aadaan kiradii ka sii qaad sanad baan u bixiya sanadka waa abdalla cawadna waxaan uga qaadaa sanad qoraalkeedaan hayaa jidkan marsiyaan hayaa haddaan xawaalad ku dirayna xawaaladaan hayaa haddaan bixiyeyna sababtii aan u bixiyaan hayaa markii hore guriga waxaa iga kiraystay xaaskiisa bah faadumo iyo oo joogtay halkan baa iga kiraysatay aniga kow waxay iga kiraysatay gurigeena iyada leedahay ma wiilkeeda la joogay waxay iga kiraysatay inay tahay wakiilka milkiilaha maxamed afshar minneapolis aan tegay allahu naxariista wuu noolaa caruurtiisii qaar ka mida waan la kulmay waxaan ku yiri guriga adaa deganaa loo soo sheegay ayagoo iraadinaayo hoteelkii meelahaan degay shaqooyinkii iyo shirarkii iyo caafimaadna waa u tegay meeshiiaan iyo casuumaado soomaalida ii samaynaysay waa iraadiyey waxaan ku yiri waan bixiyaa kiraan bixiyaa reerkaagaana bixiyaa umana qaataan kirada inay ayagu leeyihiin waxaan ku saxiixay milkiile aniga qof weynaan ahay war heshiis baan shalayna kala qoranay maantana kala qoranay wuxuu igu yiri aniga milkiilaha aniga inaan kuu sheegay ahayd isagoo nool xaq buunu leeyahay wakiilkayga aniga kuu sheego ayay ahayd halkanaan imid waan u sheegay waxaan ku yiri odagi saasuu yiri sanadkaasna waa bixiyey markaa lacagtiisa marka waxaan ku yiri mid marqaati leh ciddaada ogaada odagii saasuu soo dhahay guddoomiyahana dejin rabaa baan ku yiri wuxuu yiri aniga gabadhaydaa tahay qof mas-uulahaa tahay waxaan rabaa adiga wakiil ii noqo gurigayga adiga wakiil iiga noqo waxayga adreskan warqadan emailkan telefoonkan anigaa leh waxayga meeshaana soo marsiinaysa reerkayga cidda wakiil caruurtayda ka noqonaysa cidda aan anigu kuu sheega ha noqoto boorsaan haystaa maalinta la isu yimaado mahad laba guriyaan isla degannahay laba qofaan bixinayna ma lacag mahad anigu ii dhiibaa lacagta anaana marsiiya jidkii laakiin dhaxal ma qaybino anaga hasoo dhaxal tameen dhaxalka isku haystaan anigu ma qaybinaayo aniga jidkii aan maraa dokumenti aan haystaa weligayna ma xoogino horaan gurigaan guryo aan ahayn adigoo aada u mahadsan maadaama dhaxala soo qaybsan aad leedahay yaad siisaa ijaarka marka qoraalkii mil uu sheegay marxuumka baan ku wadaa weli inta dhimashadiisa kadib inta ay kasoo hagaagayso inaan meesha ku wadaan ila doorbinaatay saasay tahayna waxaan qabaa aniga laftirkayga waxaan rabay legal opinion dhinacaasa ka fiiriyey latalin sharci abukaatana waan leeyahay ogow warqadana waan haystaa ogow sanad kastana wixii aan bixiyo haddaan guddoomiye mahad ka soo qaaday iyo hadday tayda tahay meesha ay tegaysana way qoran tahay ogow waxaan rabaa doorashadani ma u malaynaysaa hadda la sugayo inay ka dhib badan tahay doorashooyinkii hore ma ka dhib badna kama dhib badna wayna ka sahlan tahaba qabaane sababta oo ah waan sheegayaa waxay uga sahlan tahay tan dowladihii lasoo maray kulligood sharci doorasho ayagoon samaysmin ayaa waqtigii ka dhammaanaya dowladda madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo sharcigii doorashaday samaysa baarlamaankaa la geliyey wadatashiyaa la geliyey cid kastaa ka biyodiiday waa lagu noqday mar labaadaa la sameeyey waa lagu noqday waa laga biyodiiday dhuusmaree baa la tegey sidii oo haddana loo fariistay xagga ka gedi xagga ka gedi waa lasoo wadaa dhammaystay waa ogeyd baarlamaanka iyo labadiisii aqaloo isku raacay oo madaxweynuhu saxiixay ayuu madaxweynuhu soo istaagay dalka iyo dadka isku hayo habeen madow kusoo baraarugnay intaan inaan la kala tegin baan rabnaa in aan soo qaadano oo aan rabno inaan wixii sharciga baarlamaankana waa ku raacay heshiis siyaasadeeda 17-kii September xasan uu la gaaray kaasaa baarlamaanka nolo kusoo celiyay kii baan haddana
meel marina waxa socdo waa processki oo lagu soo dhisaayay heshiiskii siyaasadeed oo gudiyada waqtiga dhamaanayo waaki haye waa waqtigii la rabay in madaxweynaha la doorto madaxweynaha la doorto madaxweynaha horta xil dhibaana la door system president populaare oo shacab doornay malyin Soomaali system kale waa system parliamentary madaxweyna baarlamaanka doornay maqii oo qadiijo ku jirtay oo tobnaada waa maya madaxweynaha waa hal la rajaynaa baarlamaanka uu tobnaad inuu doorto Soomaa baarlamaan tobnaad inta uu jiro sagaal iyo labaatankii baa miisaaniyadda la ansixiyay December mandate ka baarlamaankan wuxuu ku ekaa 72 sharcigaas waa socdaa miisaaniyadda dalkana taasay sharci ku tahay koodi bisha way fadhiyeen gudiyada sharciyad ku fadhidaa hadda anigu sharci baan ku fadhiyaa ka mid lamida ilaa uu yimaadana madaxweynuhu wuu fadhinayaa way hayaa aad iskale in dib u dhaca in doorashadii taa usoo jiidanto dib u dhacdo yaa eedeeda iskale igama dhagayaridu waa ogtahay laakiin afkayga haddaa ka rabto heshiiskii dadkii gaaray ha soo dhammaystiraan waxay ka dhinaan yaa gaaray heshiis heshiisku waxaa gaaray dowlad goboleedyada iyo dowladda marka ayaga eeda iskale eeda ciddaasaa qaadanaysa fiiri daraad saddexda dowlad goboleed oo guddoomiyihii gobolka banaadir la jiro iyo ra-iisul wasaarihii waxaa lagu dhawaaqay in la hirgelinayo doorashada bilaabanaysa doorashada hadday bilaabato way socotaa doorashada saddexdii dowlad goboleed iyo kuraas xamarta la jirto aqalka sara ugu soo horeeya maanta cirkaasi aniga adiga dabool miyaa naga saaran taasaan ogahay in doorashadii aqalka sare ay bilaabanayso golaha shacabkana uu ku socdo intaan la gaarin 8 February of course haddii la gaaro xitaa awoodda aniga isiisay inaan Qadiijo Maxamed diiriyo xildhibaan ahay oon shuruuc gudbiyo oo madaxweyne guddoomiye Maxamed Mursal inuu heritage garowa Janaayo 2021 oo lagu qaabilo oo ku lagu martay sooro oo uga hadlo siisay baa 8 February after haddii xitaa hal xabo soo bixi waayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo siinaysa inuu madaxweyne sii ahaa waxaan ogaa adigoo saaxiib dhow la ah ra-iisul wasaare oo Soomaaliya Xasan Cali Khayr oo weliba mararka qaarkood uga dhowaa ra-iisul wasaare kasta haddana waxaan maqlay inaad riditaankiisa qayb aad ka ahayd ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ra-iisul wasaareyaashii aan la soo shaqeeyo kow ka yahay laakiin ra-iisul wasaaraha aad uga dhoweyd anigu ma garanayo dhowaasho waxaan u aqaanaa shaqo haddii dhowaasho siyaasadeed oo ka maarin laygu diraayo ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed baan shanti qofoo bannaanka uu istaagtay oo wasiiradii ka tirsanaa ay isdhaheen waa iscasilnay aanan ka mid ahayn haddii dhowaasho la tilmaamayo golihii wasiiradaaba kala baxay kaasaa laygu tilmaami lahaa dhowaansho marka madaxdaydii horow ka mid yahay aan la soo shaqeeyo ka mid yahay io igmaday xukuumadahooda inaan ka mid noqdo ra-iisul wasaare aan maanta ku dhowaayna Maxamed Xuseen Roobla ka jirta kiisa uga qayb qaadatay baarlamaanka riday miyaa waxaad rabtaa hadda inaan ku dhaho lama ridin maya adiga laakiin waagi hore waa adiga la shaqaynaye maxaad ku aragtay golaha wasiirada 7 waaye meeqaa ka difaacday xukuumadda meeqaa xukuumadda difaacday wax badanaa difaaci jiray laakiin meeqaa ka difaacday baa ku yiri maalintii la riday ciidan ka soo marka taasaad ku ogaanaysaa kalsoonida waxay ka bilaabataa golaha laakiin adiga ima sheegi kartaa sababtaad u ogolaatay in la kalsoonida golaha marka aad dhumiso kalsoonida baarlamaankana waad dhumisay Soomaa waa yahay aad baad u mahadsan tahay kulley hadda maadaama doorashadii xilligeedii weli aan go'aan rasmi ah la gaarin macnaha international community-guna ay doonayaan xilligan sida muuqata in ay mar labaad la isu yimaado la isu keeno yey isu keenayaan macnaha maamul goboleedyada iyo dowladda inay isu yimaado waa yahay xal ka dhow in la isu yimaado yaa isu imaanayo jidka la raadinayo fiiri isu imaashaa aniga dowladda aan ka tirsanahay cid isu imaanaysa iyadoon doorashada la bilaabin oon la hirgelinin sidii uu ra-iisul wasaaraha u yiri maxay isu imaanayaan shaqa laga rabaa nin walba goobtiisa inuu tago soo saaraa laga rabaa laakiin laba maamul goboleedaa maqan hadday maqan yihiin waa ayaga mas-uuliyadda saaran tahay ma laga tegi karaa way soconaysaa dalka intiisa kale maxay yarnaana markaba waxaa rabtaa in ayagu inta sugaan hadhow la yiraahdo Qadiijo xildhibaan maaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne maaha Roobla ra-iisul wasaare maaha inta la qalaayo annaguna waa qaybinaynaa ogow waa marka laakiin maxay u bilaabi la'yihiin
وإن بلابان ويكو قصبين وحان ربا إن سؤاشة كلا أدقو آدو ما سنون وليبا وفرصدان آدنا سيسا مركلانا كاقم هاد علينا يو إن دل كان ودبال عالم أياه جوكتا لغالب بدن يكو بحيسا إن دولد دانو نسيدا موقتا حوغا دولدي وكرا وحي وقد دوانتا هاي إن أي أود سارتوي بنان كأسكات لكتاي وحيار إن محاد أمالي نسا دولدي وكرانا إن أي كانت تقول هاي دولتان هاد جوكتنا اي باش عالم كب ما هي كل الدوان هاي وحي كل الدوين ماش عرب هاد داتم هاي عبد سيد جرت يو غرغرير كموقدنا هاد داتم هاي باش عالم ك مدحوين محمد عبد الله فرماجو اسغا شيغي اسغا هادلي وها او رادينهي او برلمان كي لبدا اقل او كسبدي فيري مدحوين يا شهر ولا غوري مانجري madaxweyne farmaajo lagama hor imaanin isagoo og inuu sharci baarlamaan yahay ayuu go'aankaas qaatay baarlamaanka uu soo gudbi waay ay u kasban waayeen madaxweynayaashii hore baarlamaanka system parliamentary ba ku noolayeen labo beesha caalamka dariiq sax markaad haysato oodan laalab adigu shoor la gelin madaxweynaha maalinta uu xilka qabanayay uu sheegay inuu san shoor la gelin dalkiisii dadkiisa ka shaqeysto oo uu kasbado tiyo samee fargelin maashi farta laga gelin laha hadaad adigu markii horeba soo owday yaa ku fargelinay cabsida jirta ku sheega markaa madaxweynayaashan waa la jooga horan u sheegay Soomaaliya 2000 siyaasiyiin ee waay wax isba bedelayaan aniga ma baxay waxaanan u bixinay kuwa kalaan ba bixinay haday baxaan oo soo noqonayaan ummada kala danka ma laha raaciye noo wada yihiin anagaasay dulmi iyo dulmi darro iyo xaq bannu gu difaacaan sidaasay u joogta waxa u cad ay leeyihiin wada hadal baan rabnaa iyo beesha caalamka rabnaa madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo waa madaxweynaha kaliya oo asagoo hadda mudaxleedkiisa dhameysan ay cadahay soo noqoshadiisa asagana dooranaysa aniga qadiija aday weydiisa awi maalin farmaajana oo waa yahay in aan cod yeesho oo noolahay oo waqtiga ilaahay i gaarsiiso waa yahay waa yahay waxaan ku dhigi lahaa marka rajadaas muuqato waaye waxa laga gariiraay wuxuu kasbaday adeegyada bulshada dhaqaalihii ciidankii cadaaladii haddaad su'aaliga weydiiso raadka maxaa ugu dambeeya 4 sano la joogo meeqa guri daraada Cumar finish ugu horeeyay oo la haysta la soo celiyay horumarka iyo adeegyada iyo laamiyada waxaad ogtahay KY ka ku fakaray ilaa iyo wuxuu maraya af gooyay afkeeda inta la maraya dhismayaashii adeegyada bulshada la maraya hal diidaysa maqaarka daldalo lama goys dadka aan inta u muuqan shalay Soomaali way ogtahay intii shalay uu istaagtayna shacab iyo dowlad maanta way joogan waxba kama bedeli karaan horumarka ciidanka mushaara la qaataa maxaa loo sameyn waay dowladii hore madaxdoodii waxa qaar ku andacoodaan dhaqaalaha waqtigeena la soo bilaabay waqtigaaga marka la soo bilaabay maxaa laga faa'iiday ciidan mushaar ma qaadanayn oo shaqaale mushaar ma qaadanayn oo hay'adii dowladda madax masuuliyiintoodii mushaar ma qaadanayn wixii aad shalay bedeshay maxalka waa laga talaab dheeraaday waa laga ogolaaday dadkuna intaas ay ogyihiin adigoo mahadsan waxaa la yiraahdaa wasiirada khadiija horta kursigeeda waa difaaca taqaanaha la yiraahdaa kursigeyga maaha kursigeyga aniga waa reerkayga reerkayga ba haddaysan soo tartamin qofna kursigeyga magan looga ma aha kursiga wasiirnimada iyo kursiga waa difaaca taqaana madaxweynihii yimaada iyo ra'iisul wasaarihii yimaada ayay ku meel tahay la yiraahda madaxweyne farmaajo sanadkii u doorashada rabay dadba daba socod oo garab taagnaa mana noqonin wasiir kama noqonin aniguna hal mar aanu gudoomiye ku xigan u tartamaya oo habeenkaas cod u doontay hotel jazeera baan is aragnay markaasaan meesha ku arkay asagana campaign buu ku jiray maaho habeenkaasaan is aragnay hal sano oo Nairobi joogay dadaa la kulmi jiro saaxiibanahon aqaana dadaa maalin kasta dhigi jir madaxweynaha farmaajo noqonaya madaxweyne farmaajo waaba madaxweynaha kaliya oon xaq in lagu taageero mudan sababtoo ah kii shalay doortay ii kaan dooran inuu madaxweyne u yahay ninkii ogaa waay anoo saf hore ahayn baan laba jeer xukuumadda dowladdiisa aan wasiirka ahay maxaan difaacdaa maashaallah soo difaaci lahaa doorashadiisa laakiin maanta difaacaya aad baad u mahadsan tahay kolleyba musharixiin badan iyo ayaa tartamaya oo macnaha rag badan oo taqaano iyo rag badan oo la soo shaqeysay iyo dad badan ay ku jiraan marka cidda rabtana waa aad dooran kartaa laakiin ma la dhihi karaa yaa
dadkii kaloo hore u soo shaqeeyay laftirkoodu way mudan yihiin in la doorto. Hadda ka hor baan waxaan iri erey qabiyo ninkeeda dhammaystira la yiri ma aragta, waxa waa maahmaah Soomaaliyeed, laakiin copyrightka madaxweyne Xasan Sheekh anaa ka leh. Waxaan uga leeyahay isagana wuu ogyahay meelo nagu ka sheegay xildhibaano badan joogaan waagii xilligii Sheekh Shariif. Baan waxaan iri guddiga waxaan ku jiray oo doorashada guddoonka iyo guddigii madaxweynaha doorashada labadaba qasna jibanka ahaa, lacagaan aruurinayay maalintii ugu dambeysay oo aan lacagtii ugu dambeysay madaxweynayaasha soo xareeyay oon xisaab xirka soo gudbiyey baan guddoomiye Jawaari oo hadda joogo iyo guddoomiye Mahad Cawad oo la joogo u keenay xisaab xirkii lacagtii guddoonka iyo tii hadda aan xareynay oo musharaxiinta madaxweynaha. Markaan ka baxayna waxaan u sheegay inaan iscazilayo, ha iscazilana la dhammaystir. Waxaan ku yiri dhexdhexaad ma ahan kari Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadda wuu joogaa tartamayaashu ka mid yahay. Waxaan ku yiri ima ogeyn, ima dirsan, ima raadsan. Anaa u fekeray dalka iyo dadka oo iri waxay ku haboon tahay qabyo ninkeeda aa dhammaystira shir jaraa'idan qabtay guddiga inaan iska cazilayaan sheegay. Waxaan sheegay 25-ki inay mudan yihiin qaanuuniyan inay wax doortaan lana doorto, laakiin qofka ugu mudan danta dalka iyo dadka iyo diinta aan ku dhaartay darteed baan waxaan u leeyahay 25-ka sharaxan ogow Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta madaxweyne markaa uu ku jiray, Xasan Sheekh oo madaxweyne noqdayna uu ku jiray. Waxaan iri waxaa iska leh qabyo ninkeeda dhammaystira maalinta xasan nama ogol Sheekh Shariif aan ula jeeday 2002-kii baan ku sheegay. Markaa Xasan Sheekh ma ogolayn eregayga madaxweyne Farmaajo tartamayna eregayga ma ogolayn, laakiin ani waxaan u turaayay dalkii dadka Sheekh Shariifna waxba iguma darsan oo idaacaduhu iga maqlay. Xasan Sheekh markuu soo qaadanayayna sidaasuu u ogaa maalintaas isaga qabiyo ninkeeda dhammaystiruu rabay. Aniga la xajaclaa iga haysa, aan xildhibaanay ka haysa aysan lahayn dalkan, waayo meelan ka aada male kanaan ku noolahay, owlaadaydu ku nooshahay, waalidkay shalay ku noolaa, allah u naxariisto, walaalahay ku nool yihiin 90 kilometer Qadiijo u dhexaysa Jowhar iyo Xamar. Deganaashaan rabaa, nabadgelyaan rabaa, umana dhaaran sida hebel iyo heblaayo iyo reer fulaan iyo reer fulaan dantooda ku jirto uma dhaaran. Waxaan u dhaartay magaca Ilaahay, qof islaan oo diin lahaan ahay, maantana intii ka badan inuu qabto anaa markhaati furaaya. Waaye aad baad u mahadsan tahay. Insha allahu tacaala waa soo gabagabayneynaa. Waad hubtaa inaad xildhibaanimada kusoo laabanayso Soomaa? Haddaan noolahay oo nafta qabo insha allah, oon caafimaad qabo. Aad baan kuu salaamayaa Khadiije Maxamed Diriye, wasiirka gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka oo dowladda federaalka Soomaaliya. Oo runtii aan aad ugu faraxsanahay inaan markii koowaad intii aan wariye ahaa inaan la fariisto isla markaana aan su'aalo weydiiyo iyo sida ay iga aqbashay oo aan mar kale ugu mahadcelinayo farsamayaqaanada. Waxaan u mahadcelinayaa Cabdiraxiin Ceylaawe iyo Cabdiraxiin rabaan ku weydiinahaa itrixi taabo waan ka aqbalay. Aad baad mahadsan tahay Cabdiraxmaan Cumar Cabdulle iyo farsamayaqaanada kale ee London jooga dhammaanteen oo isku duuban. Aniga iyo wasiirku waxaad leenahay sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.